habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo wada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin ninka hoggaaminaya wada xaajoodka shiinuhu la leeyahay maraykanka ayaa ku sii jeeda washington oo ay ku leeyihiin wadahadallo dhinaca ganacsiga oo maanta gelinka dambe bilaabanaya warbixin ayaanu idin kaga haynaa qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah codadka ayaa la tirinayaa doorashada waddanka koonfur afrika iyadoo xisbiga talada haya waddankaasi ee a n c na uu ku horeeyo ilaa hadda caawana waxaanu eegi doonaa mashruuca cusub ee lagu barayo qaar ka mid a ragga jamhuuriyadda dimuquraadiga ee congo ragganimada wanaagsan dooda caawana waxay ku saabsan tahay isla mawduucaas ee ragganimada waxaanu ku eegi doonaa sida dhaqanka soomaalidu u aragta ragganimada anigoo ah caisha farax ayaan idiin daadihin doonaa kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo bogga bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa ninka hoggaaminaya wada xaajoodka shiinuhu la leeyahay maraykanka ayaa ku sii jeeda magaalada washington ka hor inta aanay bilaaban kulanka looga xaajoonaya ganacsiga xorta ee u dhexeeya shiinaha iyo maraykanka britain waxaa bilaabanaya balaayiin dollar oo canshuuraada oo maraykanku uu ku soo rogay ganacsiga uga yimaada shiinaha beijing waxa ay ku ballanqaaday in ay aargoosan doonto laakiin madaxweyne donald trump waxa uu sheegayaa inaanu maraykanku ka noqon doonin go'aankiisa heshiiskii ayay ka baxeen qarashka ayay bixin doonaan haddii aynan heshiiska gaadhin waxba kuma jiraan in aynu helno sannadkii boqol bilyan oo dollar weligeen sidaas maynu samayn taas ayaana iminka dhacaysa waxyaabo badan ayaa ka socda dalal badan bal aynu eegno haddaba saamaynta ay yeelan karto arrintani ka hor wada xaajoodka suuqyada saamiyada adduunku hoos ayay u dhaceen toddobaadkan eeg halkan waxaa ka muuqda qadkaasi cas oo markaasi sheegaya saamiyada Hang Seng iyo Shanghai oo labaduba hoos u dhacay marka aynu eegno toddobaadkii aynu ka soo gudubnayna tan iyo intii uu bilowday sanadkii hore dagaalkan cusub ee ganacsiga hubaal la'aan badan ayaa waxa uu ku abuuray suuqyada saamiyada ee bariga eeshiya oo markaasi lacagtaasi ay saameyntu ay yeelatay indhaha oo dhammi haddaba maanta waxa ay saaran yihiin kulanka ka dhacaya magaalada washington laakiin khubaradu ma filayaan in horumar weyn laga sameynayo waa kan wariyahayaga magaalada shanghai robin brant waxay u muuqataa inaan heshiis la gaadhin haddii aad eegto sheekada warbaahinta reuters qortay ee sheegaysa in lagu heshiiyey go'aamo ka kooban boqol iyo konton bog oo ku saabsan ganacsiga xorta ah laakiin boqolkiiba sagaashan qayb ka mida uu shiinuhu isbedelo weyn ku sameeyey waad maqashay donald trump oo leh shiinuhu heshiiskii ayuu ka baxay afhayeenka wasaariyadda maaliyadda ee shiinuhuna waxa uu sheegay inaanay dhinacooda isbedelin markaas marka aad eegto hadallada rasmiga ah ee ka imanaya shiinaha iyo hadallada maraykanku waa iskhilaaf bal markana koonfur afrika tirinta codadka doorashooyinkii guud ee waddanka koonfur afrika ayaa socota natiijada ugu dambaysa lama filayo ilaa ka hor maalinta sabtida balse rubuc ka mida codadka ayaa la tiriyey xisbiga talada haya a n c ayaa ilaa hadda waxa uu hayaa in ka badan boqolkiiba konton codadka la tiriyey waa tijaabadii ugu horeysay ee madaxweyne siril ramafosa uu ku xoojin lahaa taageeradiisa xisbigaasi kaasoo si weyn ugu guulaysta doorashada inkastoo ilaa markii uu dhammaaday xukunkii caddaankii tirada yaraa ay dhibaato jirtay balse waxaa dhibaatada ay ugu sii darneyd ay ahayd fadeexooyinkii musuq maasuqa ee soo wajahay xisbiga cusmaan cabdi xasan ayaa ka warramaya waa maalin caadi u muuqata doorasho xor ah oo aan eex lahayn dhibaato iyo rabshado ma lahan halkan waa miyiga gobolka free state rajada keliya waa inay arrimuhu wanaagsanaadaan doorashadan kadib isbeddel ayaan helaynaa gaar ahaan shaqooyinka inay aad muhiim u tahay ayaan qabaa waa inaan qofna loo eexan waa doorashadii lixaad oo dimuqraadi ah ee dalkan ka dhacda labaatan sano gudahood ilaa markii midabta koorku dhammaaday isaaw zawani waxa uu ka soo lugeeyey gurigiisa suweeto si uu uga codeeyo iskuulkan codaynta waa xuquuq gaar ah balse ma ahan mid uu hubaal u haysto waxay ka dhigan tahay annagoo afrikaana inaan xukunka hayno markii hore caddaanka ayay ahayd hadda dad madow ayaa xukunka haya waa arrin wanaagsan
madaxweynaha talada ee Ramaphosa waxa uu doonayaa awood xoogan oo ka caawisa inuu ka adkaado qaybaha xisbigiisa ee musuqmaasuqa. Waxa uu samayn doonaa ayuu ka hadlay. Kalsoonida dadkaygu qaba waa cajiib. Codayntani waxay na xasuusinaysaa 1994. Waxaa la filayaa in ay ANC guulaysato, balse waxaa horyaal caqabada kordhaya. Xisbiga The Economic Freedom Fighters waxay si adag u doonayaan in dhaqaalaha la wadaago. Haddii ay dadku doonayaan inay shaqala ahaan sii ahaadaan, haddii ay doonayaan dhula'aan iyo musuqmaasuqu inuu sii socdo, waxay u codaynayaan xisbigii ay u codayn jireen. Marka aan milicsanno 1994, safafkii dheeraa waxa ay muujinayeen xornimo iyo in laga soo baxay sannado cadaadis ah. Hadda jiilka yar xiise uma hayaan. Ku dhawaad kala bar inta u dhexaysa 18 sano ilaa iyo 30 sano isuma diiwaangelin codaynta. Tani waa dimuqraadiyad curdan ah. Codaynta sida nabdoon ku dhacday dhabtii waa guul, balse mushkilo ayay leedahay haddii aan laga jawaabin isbeddelka la sugayo. Haddaba wariyaha BBC sida Maxamuud Cabdicasiis ayaa si toosa ugu sugan xarunta lagu tirinayo codadka ee magaalada Johannesburg. Maxamuud, maxaa ugu dambeeyay? Farxaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Xarunta codadka lagu tirinayo ee guddiga doorashooyinka Koonfur Afrika oo ku yaalla caasimadda Pretoria weli waxaa ka socota tirinta codadkii doorashadii shalay dhacday. Sida aad aragtaan gadaashayda waxaa ka muuqda 3 shaasho oo waaweyn. 2 ka mid a waxaa lagu soo bandhigayaa xisbi 48 xisbi ku tartamaya doorashada. Xisbi weliba waxa uu ka helay gobollada dalka guud ahaan, laakiinse shaashada dhexe ayaa ugu muhiimsan. Farxaan, waxaa lagu soo bandhigayaa xisbi weliba waxa uu ka helay dalka. 3 xisbi ayaa ugu muhiimsan ama ugu cadcadaa ilaa iyo xilliga ololaha uu soo bilowday. Xisbiga ANC oo talada haya haatan wuxuu haystaa 5,707,000 oo cod. Xisbiga labaad oo ah xisbiga DA waxa uu haystaa 2,025,000. xisbiga ugu saddexaad ee kuxiga labadaas xisbi waxa uu haystaa 8,783,000. Farxaan, ilaa iyo hadda waxaa la tiriyey ku dhawaad 9 milyan oo cod oo u dhiganta 59% codadka doorashada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Maxamuud Cabdicasiis oo si toosa nooga soo warramayay waddankaasi Koonfur Afrika iyo doorashooyinkiisa. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in waqooyigu ay tijaabiyeen 2 gantaal oo 400 kilomitir dul socday dhulka Kuuriyada Waqooyi. Saacado kadib markii ergeyga Maraykanka uu yimid Seoul Sabtidii, Pyongyang ayaa tijaabisay gantaal kale. Madaxweyne Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay muujinayso inaanay ku faraxsanayn burburkii shir madaxeedkii Donald Trump iyo Kim Jong-un ee ku dhacay guuldarada ee bishii Februari. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in daryeelka caafimaadka ee aan ku filnayn Gaza ay sababi karto in lugaha ama gacmaha laga gooyo 1,700 Falastiiniya oo Israa'iiliyiintu ay toogteen. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inaanay fursad u helin qalabkii ay markaasi u baahnaayeen si loo badbaadiyo xubnahooda. 120 ayaa gacmaha iyo lugaha laga gooyay sanadkan oo keliya, oo 20 ay caruur ahaayeen. Xildhibaan mucaaradka Venezuela ka tirsan oo muhiim ah ayay ciidamada booliiska waddankaasi xireen Edrag Zambrano waxa uu sheegay in baabuurkiisa laga soo jiiday oo loo soo waday isagoo diidan xabsiga oo halkaasi lagu xiray. Bal markana aan idinku wareejiyo Caaisha oo idinoo haysa qaybaha kale ee barnaamijka. Caaisha. Farxaan, mahadsanid. Dooda ayaa soo socota, laakiin ka hor warbixintani la daawada. Qaybta BBC-da Afrika ayaa isbuuciyadan eegaysa mawduuca raganimada casriga ah ee qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa ka jira mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya tacadiyada ka dhanka ah haweenka caalamka oo idil. Hase yeeshee, barnaamij cusub ayaa dhowaan la hirgeliyey, kaasoo ragga lagu boorinayo inay dib u eegaan sida qaldan ay ugu kacaan falal ee raganimo u malaynayaan. Bal ila daawada warbixintan. Shaqo la'aan, nin ma tihid? Marwadu waa inay dulqaad yeelataa, ninkuna ixtiraamaa xaaskiisa. Sinaan ma ahan suurtagal, marna taariikhda laguma hayo.
Moses waxa uu qirinayaa inuu xaaskiisa Julianis ku xadgudbi jiray waagii hore. Maskax ma lihid, nacas ayaa tahay. Waan kaa tegayaa oo naag kale ayaan guursanayaa. Ma lihid anshax, dadka kale ayaad igu hor ceebaysaa. Adigu iima qalantid, waa inaan guursadaa naag kale. Sannadkii 2010-kii Alot Alfonso waxa uu aasaasay Gole ama Ardaa si wax looga qabto xadgudubyada ragga. Braza waa eray Swahili ah, micnihiisu waa Ardaa. Annagu waxaanu diiradda saaraynaa hanuuninta maskaxda ragga. Dhibaato ayaa haysta dhallinyarada, gaar ahaan wiilasha. Ma jirto cid ku hoggaamisa jidka toosan inta aanay qaan gaarin. Hooyooyinka ayaa u diyaariya gabdhaha in ay aqbalaan gacanka hadalka. Hooyooyinku waxay gabdhaha la guursanayo u sheegaan in ay raggooda hoos joogaan, in aysan diidin rabitaankooda, xitaa haddii uu garaaco. Waa in ay ogolaadaan. Waa hab odhanaya haddii aad guursanayso, isu diyaari dhib. Markii golahan la aasaasay, weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka Caawa. Waxaanu ku eegi doonaa dooda mawduuca ragannimada ee lala xiriiriya warbixinta ee la xiriirta warbixintii aynu soo dhaafnay, iyadoo sida Soomaalida ay u aragto aan ka faalloon doono qadar yar oo nasasho ah kadib. weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawaya Caalamka, balla idin xusuusiya qodobadii caawa warka ugu waaweynaa. Ninka hogaaminaya wadaxaajoodka Shiinuhu la leeyahay Maraykanka ayaa ku sii jeeda Washington oo ay ku leeyihiin wadahadallo dhinaca ganacsiga ah. Codadka ayaa la tirinayaa doorashada waddanka South Africa, iyadoo xisbiga talada haya ee ANC-da uu ku horeeyo. Ragannimo maxay tahay? Sida aynu ku soo daawanay warbixintii horey, si khaldanna waa loo isticmaalaa, si wanaagsanna way noqon kartaa. Ragannimadu, inkastoo ay dhaqan walba uu kala duwan yahay, haddana waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay la xiriiriso waxaa ka mid ah adkaysi, karti, tala wanaagsanaan, go'aan adeeg, codkarnimo, iyo ragannimada dhiirinimo iyo wax iska dhicin si dhicin loo qaato. Iyadoo ay kartidu iyo codkarnimadu ay dabeecad wanaagsan yihiin, ayaa haddana astaamaha ama dabeecadaha kale ee ragannimada lala xiriiriyo qaarkood ayaa bulshada guud ahaan iyo ninka lafahaantiisuba ay dhibaato u horseedi karaan, sida dagaalada, kufsiga ama ku xadgudubka dumarka, rabshadaha qoyska, sida marka uu ninku jirdilo xaaskiisa, iyo dhammaan wixii la mid ah waxay ka mid yihiin astaamaha ragannimada guracan. Inta aynu doodeena gelin haddaba, dooda waxaa igala qayb qaadan doona Maxamed Cali oo ku nool magaalada London, iyo sidoo kale Todd Hodan oo ah qof ka shaqeysa bulshada dhexdeeda. Maxamed, haddii aan adig kugu hormaro, ragannimadu Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay? Sidee bay u aragtaa? Bismillaahi Raxmaani. Sidaan ognahayba, yaraanteen waxaan ugu soo barbaariyaa, wiilaa tahay adigana gabadhaa tahay. Wiilka waa 100, gabadhana waa 100. Laakiin sida caadada ah sida islaamiga ah, wiilka iyo gabadhaba waa isku mid. Marka la dhaho 100 ama 100, xaggee bay ka imaatay? 100
maxaa lagu cabiray inuu 100 yahay ama inuu 100 ayada ay tahay maxay isleedahay wallahi aniga ahaan like ma aqaano oo ma gar like ma fahmi karaayo laakiin waa dhibaato inuu dhex jirta community-geena hadan adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay ragannimada sidee Soomaalida u aragtaa waxaan u maleynayaa ragannimadu waa shaaka yara hadda bulshadeena ku soo urartay wax awal jiray jiray ma aheyn ay waxa la dhig rag waa rag uu ligis buuraga noqonaya dumarkiina way ka dambeynaysaa laakiin hadda say ay adoon weynaha say u hormarto say u hormartay een waxa la yiraahdaa yani fikirka different buu noqday yani waa isbedelaya fikirka marka maxamed hadii aan ku weydiyo falalka ragannimada guracan ama ragannimada dhibaatada keenta falalka la xariira maxaa kamid ah maya hadii la aaminsiiyo qofka hadii la aaminsiiyo qofka from yaraanta like markuu aad u yar yahay hadii la aaminsiiyo in qofka dumarka uu ka awood sareeyo oo waxba ay ahayn waxa arkaysa markuu soo weynaado qofka waxa sama wax yeesho sidaas loo dareemsiya manasiin kartaa miitaalo may waxa leeyahay kaleeto fulmiga yaraanta oo kaleeto waxa macquul ah yaraantaadii oo kaleeto walaalka ama walaashaa in la yiraahdo adigu iskuul ka wada yimaado ama dugsi ka wada yimaado la yiraahdo orda walaalka quraac u keen idinka wali shaqada ka wada yimaade marka waxyaabahaas oo kaleeto adiga ahaan hodan ahaan ragannimadu sidee bay u dhibtaa bulshada qurbaha marka la joogo I think waxyaabo badan ay ku dibtaa laakiin waxaan waxyaabaha ugu aad badan een waxa weeyaan soo kala amal gowdu haday soo kal bulshada aad ka gaarto macayb ka garto gowdhaba aad dhibaato loo saaraya wala caabeynaya dhibaato badan ka gaarsa arintaas laakiin wiilku you know dhibaato kama gaarso bulshada way soo dhaweyn saha si fudud haduu wax qaldan sameeyo si fudud baa loo cafinaya baa leedahay marka waa khald in waxyaabaha noocaas ah in wiilku uu wuxuu raba sameyn karo ama wiilka in markiisa horeba loo soo kariyo inuu guriga isaga madax ka yahay in markii walaashiis ay guriga nadiifinayso inuu asiga iska nasanayo waxyaabahaas misleedahay waxay horseedi karaan in uu noqdo qof hadhow asaga uu iska fikiraa oo isaga uu inuu meesha ka taliyo u haysta misleedahay maxamed ma waa qasab hadii lagu soo barbaariyo like hal wado oo socda kaliya wax kale ta kuma cadaanayo macnaha hada like hada adiga amir ismoodid from iran laga dhigay kafkan kale waa ka abood sareysa saasi ahaanaysa nolosha waligeed su'aasha kale in weydiiyo aan rabo waxay tahay gabarnima waa waxa ugu xun oo wiil lagu caayo aniga ahaan khibrad ahaan gabar baa tahay marka la dhaho haduu wiilka wax yar cabado haduu wiilka wax yar ooyo ama dugsiga xataa ma dhiganay gabarnimada in qofka lagu caayo maxay keeni kartaa isleedina adinka waxay la jeedaan waa jiljilcan tahay oo qofka ninka ragga ah jilaac iyo like softness inuu lahaado maba ahaba in uu like you know maantoran strong ahaado gabadhana on the opposite like dhinaca kale hadan sidee kula tahay fikirkaas la aaminsan yahay in gabadhu ay kaliya wiilka hadii gabarnimo loogu wacay ay wax xun tahay sidee fikradaas loo bedeli karaa bulsho ahaan ku falxunta waayo qof ininkii oo yar baa yaraan baa lagu bilaabaya ha isjilcinin iska dhigrag iskari baa lagu bilaabaya haduu in yaroo daciifnimo haduu yacni muujiyo marka dhibaatada kasoo gaarsa waxaa weeyaan hadhow wuxuu arkaya ragannimada si khalad buu fahmaya marka dib buu dhaka ka gaarsiin kara arrinta hadan soomaalida qurbaha joogto haddii aan ka hadalno ma isleedahay dhaqamadan way ka tegayaan oo waa laga sii soconayaa in wiilkay gabdhaha la kala takooro ama wiilka kaligiis gooni loo bixiyo oo laga dhiga inuu asiga ka muhiimsan yahay gabdhaha kula tahay in soomaalidu ka tagayso dhaqankaas qurbaha mise weli way sii wadaa rajaynayaa inay maalin uun inay ka tagaan laakiin I think shaqo badan bay u baahan yihiin ilaa heerka ay gaaraan waalidiinta qurbaha ku sugan gabdhaha iyo wiilasha wali way kala soocaan aad iyo aad farqi badan baa u dhaxeeya haday tahay malcaamad haday tahay gabdhaha yara yara xoogii dhibaato yara la saaray wiilkana xorriyad baa la siinayaa waa xorriyadaas ay dadka la dagaaltamayaan ka hor imanayaan maxamed ragannimadan guracan dhibaato halkee leeg bay ku haysaa dhulkii dadkii Soomaaliya dagaaladan iska daba socda dhibaatooyinkan violence-ga nimanka ay wadaan misleedahay waxay la xiriirtaa gabi ahaanba ragannimadan guracan haa maxay la qafka ninka ragga hadii la dareensiiyo in like
qofkan kaleeto caatifad tusi karo jiljilaac tusi karo hadda dad badan arkaysa adduunka like Afrika sida hadda Afrika saas u sheegaysinba in gabdho badan lagu kufsaday dad badan lagu dilay nimankaan waxay tusaysaa inay like inaysan lahayn jixinjix iyo waxaas iyo cabsi cabsi iyo si soft iyo degan ma leh so taaso ma dhihi karnaa waa ragnimada khaldan in ninku u fahmo in dagaal gasho in aad wax kufsato in gabdhaha jidadka marka gabdhaha la marayaan in wiilashu ay fowdeeyaan oo ay dumarku aysan jidadku ku dareemin nabadgelyo waxyaabahaas oo kale in guryaha dhexdooda in ninku xaaskiisa dhibaato u geysto waxyaabahaas oo kale todoba waxyaabaha qaldan oo laga fahmi karo ha waa runta waa ragannimada xun ragannimo aniga ahaan Soomaali ahaanteen waxaan raacsanaa hadii diin iyo diinta Islaamka Nabiga Cali (saw) salaamna like haaskiisa iyo caru iyo sawjadiisaba si caatifadu wala kaftay majee wala qosli jiray markuu banaanka tagane wixii Ilaahay u faru samay jiray marka waxa waa wax loo baahan yahay in dhaqankeena iyo communitygeena in wax laga saaro ay tahay okay hadan ilmaha tarbiyadooda gurigu ka soo bilaawda anagoo dhan hooyana soo barbaarisay ingiriiskana wuxuu dhahaa mothers and sons fathers and daughters hooyoyinka madama ay wiilashooda aad u jecel yihiin ay wiilashooda muhiimada koowaad siiyaan sidee islaada dhaqankaas waa lagu bedeli karaa tarbiyada so mislada in guriga ay kasoo bilaabato of course wax kasta guriga ku soo bilaabmo mushkiladan dhan aan ku jirno waa guri ahaanta iyo barbaarka guriga lagu jiro waxaan dhahay like ingiriiska haddii kuma maaha ama dad badan ba hadda hadalkan soo keenay inay dumarka wiilba dadka madawga afrikaanka madawga inay wiilashooda inay jacayl siiyaan dumarkooda inay barbaariyaan waxa lagu wada wiilka jacayl iyo kala gacal baa lagu koreynaya gabadhana tarbiyad iyo adkaan baa lagu soo koreynaya marka mushkiladda meeshaas ay ka wada faracmay marka aniga soo koreeyay waxa jirtay waxyaabahan la yiraahdo boys will be boys dhaqankan wiil waaye waa inuu adkaado waa inuu wiil ahaado waa inuu waxyaaba sheekooyinkan wiilasha markay isku yimaadaan ay ka hadlaan dumarka uga hadlaan si qallafsan inay tahay camal wax ka mid ah alaabta guriga oo kaleetood ama inay u qaataan si fudud u qaataan waxyaabaha sida kufsiga sida dhibaateynta dumarka sidee isleedihiin waa loo bedeli karaa dhaqamadaas I think in bulshada ahaan inaan awalan inaan ragnimada xun inaan u qaadano waxaan inay mushkilad tahay waana marka hore u qaadano kadib waa inaan isku nimaadno saan u taxaddidi karno arrintaas si loo problemka loo kaxin karo maxamed waa maxay doorka nimanku ragu iyaga ku leeyihiin inay wax ka bedelaan arrinkan so ma ahan in nin kastu dib isu eego siduu asiga u dhaqmayo siduu ula dhaqmayo dumarka inoo kaliya ilmuhu dhalay waxaa jirta dadku inay markasta ahaan gabdhuhu way kula dhasheen waa dhashay way ku dhaleen laakiin gabdhuhu waa dad baniyaadan ah marka horeba inta hore intaas qofku ma xasuusto way kula dhalatay waa dhashay macnaheedu ma aha tan aan kula dhalan ama tan aadan dhalin waxbaad ku samayn kartaa so nimanku inay wax isbaraan ay arrimahan ka hadlaan inte door leeg bay ku leeyihiin marka hore waa horta qofka inuu ogaadaa in problemkan ama dhibaatadan ay jirtaba dad waxaa jira aanan like aanan la socodinba in waxaan uu jiro asigoo weli ku dhex jira intaa marka koowaad cudurka waxaa ku daaweyn kartaa inaa cudurka ogtahay inuu ku hayo tan xigta barnaamijyadaanu kaleeto iyo saanu kale looga hadlo aan hopefully way ka baxaysaa insha Allah marka aan dhinac uga baxno dhanka rabshadaha iyo violence-ga iyo jirdilka masculinity-gan ama raganimadan guracan waxay kaloo si xun u dhibtaan nimanka naflaf ahaantooda sida lagu soo koriyo marka ay yar yihiin ma ooyin kartid ma cabaadi kartid waxba ma sheegan kartid markaad weynaatana dhibaatadu idil waa inaad garbahaaga saarataa nimanku sidee u waxyeelaysaa hota hadaak adii asin nin aniga iska hadlo yaraantayda saa sheegto kaleeto dadka la soo koray kulligii wiililaanahay is adkay is socosi marka hadhowti marka weynaatid waxbay ku sameynaysaa maxamed aad iyo aad u mahadsantahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka caawiye caalamka waad ku mahadsantiin daawashadiina inta aan dib uga kulmayno mar kale waa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo